qamiis jimcaha isoo geleyso waana 23-ka bisha 7-aad 2020 aan ku hormaro madaxa xisbiyada qaran ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan go'aanadii ka soo baxay shirka dhuusub mareeb kaasoo la soo gabagabeeyey halkaas ay ku shirayeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada warkaasi war kaloo la xiriira maxaa lagu micneyn karaa qodobadii ka soo baxay shirka dhuusub mareeb rajal ayaa soo koobay madaxa xisbiyada qaran oo ay hoggaamiyaan madaxweynayaasha hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed ay ku soo dhaweeyeen natiijada horodhaca ah ee ka soo baxday shirkii madaxa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee magaalada dhuuso mareeb war saxaafadeedka waxaa lagu bogaadiyey madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor iyo dadka reer galmudug ee gogasha quruxda badan u dhigay madaxda dowladda soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maalmo dhowr ah ku shirsanaa magaalada dhuuso mareeb sidoo kale madaxu waxa ay sheegeen inay waajib tahay in laga heshiiyo doorashada iyo nooca ay noqonaysa waqtigeeduna ku dhacdo waxaana ay dalbadeen in si deg deg ah lagu magacaabo guddi farsamo oo lagu heshiiyey ugu dambeyntii madaxa xisbiyada qaran waxa ay dalbadeen in doorashada soomaaliya ay waqtigeeda ku dhacdo iyadoo ka digay in waddanka uu galo firaaqo dastuuri ah haddii doorashada waqtigeeda ay ku dhici weydo madaxu waxay adkeynaysaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay si dhab ah u fuliyaan qodobada lagu heshiiyo oo dhan iyagoo gudanaya waajibka saaran sidoo kale madaxu waxay ka digaysaa in lagu sirmo xaqiiqo aan ahayn halista ka dhalan karta haddii heshiiskaasi la fulin waayo ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay madaxa xisbiyada qaran madaxu waxay muddo dheer ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashooyinka waxaana ay ku celisay mar kale in waqtiga haray ee kooban muddo xileedka madaxda dowladda lagu qabto doorasho la isku wada raacsan yahay askari ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya ila 2 qof ayuu rayid ayuu kalabda waxa uu galabta uu ku dilay agagaarka sebiyan ee magaalada muqdisho askarigan ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya galabta wuxuu 2 ruuxoo shacab ah ku dilay kontroolka sebiyan ee muqdisho 2 ruux ee la dilay ayaa waxay ahaayeen rag dhalinyaro ah kuwaas oo la sheegay inay la murmeen askariga isla markaana dhowr xabadood oo la dhacay askariga wiilka dhalinyarada la dilay mid ka mid a waxaa lagu magacaabi jiray cabdishakuur maxamed ayaa ka mid ahaa 2 dhalinyaro ah oo maanta kontroolka sayidka degmada hodan ee muqdisho uu ku dilay askariga cabdishakuur wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada ku nool xaafadda nasteexo degmada wadajir wuxuuna ahaa arday dhigta mid ka mid a jaamacadaha ku yaala muqdisho waxaana la sheegay in marxuumka ay murmeen askariga kale kaasoo ugu dambeynna meydkiisa la geeyey xarunta dembibaarista ee c i d-da halkaasoo baaritaan lagu sameynaya waa askariga geystay falka dilka ah ayaa la sheegay in goobta uu ka baxsaday kadib markii uu dilay 2 ruux dhalinyarada ahaa askarta ku sugan kontroolada sebiano ayaa inta badan waxaa la sheegaa in ay isticmaalaan waxyaabo kala duwan taasoo keenaysa inaysan dulqaad badan u yeelan dooda shacabka ay la gelayaan sidoo kalena waxaa lagu eedayaa in askarta dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa ku sugan baraha kontaroolada in si fudud ay dadka shacabka ay rasaas ugu hubiyaan maxkamadda gobolka banaadirna maanta waxay soo gabagabeysay dacwadda loo haystay wariye cabdicasiis gurbiye waxaana maxkamadda markan ay sheegtay keliya in la sugi doono jawaabta eedeysanaha iyo weliba go-aanka maxkamadda wariye jakaarta ayaa eegaya warbixintan maxkamadda gobolka banaadir ayaa maanta oo khamiis ah waxay soo gabagabaysay dhageysiga eedda loo haysto tafaftiraha warbaahinta goobjoog ee magaalada muqdisho cabdicasiis axmed gurbiye maxkamadeynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan ururada saxaafadda soomaaliya iyo wariyaasha magaalada muqdisho waxaana madaxda ururada ee qareenada u doodayay wariye gurbiye ay dhaliileen caddeynta xeleelinta ee maxkamadda maanta horkeentay iyaga oo sheegay in wax laga bedelay daahir carab oo ka mid ah qareenada u doodayay cabdicasiis gurbiye ayaa sheegay in xilaalinta ay soo bandhigtay eedeynta loo haysto wariyaha sidoo kale qareenada dhankooda ay soo bandhigeen waxyaabaha ay ku difaacayaan wariyaha islamarkaana maanta maxkamadda lasoo gabagabeeyey go-aanna ay ka sugayaan dhammaan ugu dambeyntii inay ka soo saarto eedda loo haysto wariye cabdicasiis axmed gurbiye saakay oo ah 23-da bisha 7-aad 2020-ka waxaa mar 3-aad loo horkeenay maxkamadda gobolka banaadir wariye cabdicasiis axmed gurbiye saakay waxaa la galay dacwadda nuxurkeeda xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo bandhigay
eediisa annaga oo ahayn qaranadii difaacayna waxaan soo bandhignay difaacayna ku aadan eeda loo soo jeediyey wariyaha kadib maxkamadda waxaa loo gudbay gabagabadii dacwadda dacwaddu waa la gabagabeeyey waxaa la sugaa oo kaliya xukunka maxkamadda ayaa la sugayaa dacwaddu waa la gabagabeeyey ma jirto dacwad kale oo la dhegaysanayo oo arrintaas ku saabsan dhammaan heerarkii dacwo qaadista waa dhammaaday waxaa dhiman in dacwaddii lagu dhawaaqo xukunkii maxkamadda xogeeyaha guud ee ururka saxafiyiinta soomaaliyeed ee s j s waa cabdalla axmed muumin ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qareenada weriya gurbiya ay si adag u difaaceen balse ay nasiib daro tahay in xeraananta keeneen qof baara ah oo booliiska ka tirsan iyo warqad saaka la soo qoray si eeda been abuur ah loogu soo ogo weriyaha siduu hadal ku dhigay waxa uuna ku baaqay ama ugu baaqay maxkamadda gobolka banaadir in go-aanka ay soo saari doonto uu noqdo mid xoriyaddiisa uu ku heliyo ama uu ku helayo weriya cabdicasiid axmed gurbiye sida saaxiibada ay sheegeen saaki waxaa mar kale oo markii saddexaad ahayd loo fariistay dacwadda ka dhanka weriye cabdicasiis axmed gurbiye oo ka tirsan goobjoog qodobada lagu soo eedaynayay ama bilowgii lagu xiray markii saddexaad ayaa iyadana lasoo bedelay xeeraalinta waxay keeneen qodobo ku salaysan 328 iyo 269 oo ah xeerka ciqaabta oo ay ku qoriin ama ku xusan yihiin eedeymo aan meesha ku jirin oo lasoo faafrikeeyey ama lasoo been abuuray waxay sheegeen in dhibanaha dacwaddu uu yahay qaranka markii la weydiiyey cidda qaranka ay ula jeedaanna way caddayn kari waayeen waxay keeneen been abuur tiro badan oo meelaha ay ku been abuurteen ay ka mid tahay cisbitaalka martini xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska xeer ilaalinta waxaasoo dhan waxay u samaynayaanna waxay tahay oo aan fahamsannahay dacwaddan sidaasadaysan in ay marin habaabiyaan oo ay jah wareeriyaan waxaan ku faraxsannahay oo aan ku kalsoonnahay in qareennadu arrintaas ay fahamsan yihiin oo si fiican oo qurux badan ay saaka u difaaceen caddeeyeenna xeeraalintu inaanay waxba meesha ku hayn inaanay keenin caddaynta waxa ay ku eedeeyeen weriye cabdicasiis axmed gurbiye 14-kii bishii abriil ee sanadkan 2020-ka ayaa weriye cabdicasiis gurbiye waxaa looga yeeray saldhigga degmada hodan waxa waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda soomaaliya gaar ahaan madaxtooyada qaabka ay ula tacaashay cudurka coronavirus warbixin uu kusoo daabacay barta uu ku leeyahay facebooka hayeeshe ugu dambeyn maanta maxkamadiinta lasoo gabagabeeyey sidoo kale maxkamadda laga sugayo in go-aan rasmi ah ay ka soo saarto waagaag weli warkii fiidnimo ayaa dhegaysanaysaan warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir wariyana raxma maxamed ayaa eegaysa faahfaahino ayaa waxay markaa kasoo baxaya qarax lala eegtay gaariga guddoomiyaha degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka banaadir ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoysyada sanca iyo fagax gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano godka cc ee magaalada muqdisho qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ah ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan in lala eegtay gaariga guddoomiyaha degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir muuse geese jimcaale balse uu gaariga qaraxa ka badbaaday goobjoogayaal ayaa waxa ay risaalo u sheegeen in qaraxan uusan ka dhalan wax khasaara ah islamarkaana laga reebo jugta qaraxa oo laga maqlay meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir ciidamo ka tirsan booliiska degmada yaaqshiid ayaa tegay halka uu qaraxu ka dhacay iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo walow howlgalladaasi aan dad lagu soo qaban waxaana dib u furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka oo haka ku jiray al-shabaab ayaa inta badan sheegata qaraxyada ka dhaca dalka waxaana horey loogu dilay qaraxyadaasi mas-uuliyiin askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo ku sugan meelaha ay qaraxyadu ka dhacaan maxkamadda ciidanka qalabka sida ee soomaaliya ayaa xukun xabsi daa-in ah waxa ay ku rideen rag ka mid ah ururka al-shabaab kuwaas oo eedeemo loo haystay oo ka mid ah kamidahanshaha al-shabaab iyo qaraxyo ay geysteen maxamed cabdiraxmaan ayaa eegaya maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee soomaaliya ayaa waxa ay maanta oo khamiisa xukun ku riday laba nin oo mid maqna yahay kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka al-shabaab labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaaba mustafa maxamed xuseen iyo maxamed axmed muumin oo maqna ah
waxaa loo haystaa in ay ku lug lahaayeen gawaari lagu dhijiyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sababay burbur hantiyadeed. Maxamed Axmed Muumin ayaa si gaara waxaa lagu soo eedeeyey inuu ahaa hagaha Mustafa iyo maaraynta qorsheed ee lacagta uu wax ku fulin jiray Mustafa Maxamed Xuseen, halka Mustafa uu horey maxkamaddu ugu soo horday 5 sanadood oo xabsi ahayd uu soo dhammaystay dibna ugu laabtay howlihii uu hayay ururka Al-Shabaab. Xeerarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku soo eedeysay Mustafa Maxamed Xuseen, waxaana loo haystaa 8 gaari oo uu miinooyin ku xiray kuna qarxay magaalada Muqdisho, balse aysan geysanin khasaare nafeed. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuuti, ayaa sheegay in labada nin lagu soo kala helay eedeynta loo haysto ee loo soo jeediyey, sidaas daraaddeedna lagu xukumay Mustafa Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin xabsi daa'in. Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dambi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedeysanaha koowaad, sawirada muujinaya saameynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedeysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedeysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedeysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedeysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii eedii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kala ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedeysane Maxamed Axmed Muumin oo maqana ah ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. walwarkiina fiidnimaya saaxiibyaal dhegaysanaysan, qoys Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhul ay milkiyadoodu leeyihiin ay musuqmaasuqeen, xubno ay sheegeen inay ka mid yihiin maxkamadda iyo waa maxkamadda sare iyo xeerlaalinta. Cali Xasan Cali ayaa eegaya. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimmadudiinka qoyska reer Sheekh Yuusuf oo ka mid ah beelaha banaadiriga ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay eedeen u jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeeraalyaha guud ee qaranka oo ay tilmaameen inay musmaasuqeen guri markii hore si xoog ah looga haystay muddo 7 sano ah. Waxa ay sheegeen in gurigan uu ku dhigan yahay dhismaha xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, gacantoodana uu ka maqan yahay muddadaasi dheer ee 7 sano ah, cadaaladna ay weysan yihiin. Waxay intaa ku dareen in shaqsi muddadaasi dheer uu ka haysto gurigooda garabna ay ku siinayso dowladda, waxayna eedeen usoo jeediyeen TV-ga dowladda SNTV. ninka la yiraahdo Mataan Maxamuud Aadan, guri aan leenahay oo ku yaalla degmada Xamarweyn, gaar ahaanna ku dhegan maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ayaan darro ah iyo wax lala yaaba ah maxkamaddii gobolka meeshii cadaaladda gurigii ku dheganaa oo xaqdarro loo haysto muddo ku siman 7 sano, taasoo ay garab ku siiyeen bahda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xeeraalyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, iyadoo markii hore ninka Mataan la yiraahdo Maxamuud Aadan uu keensaday warqad been abuur ah oo wakaalad waaye uu leeyahay, iyadoo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo hore uu ku xiray been abuurkaasi. annagoo sugayna cadaalad iyo in la fuliyo fulinta aan sugaynay, waxaan ka warhelnay asagoo ka hadlaya idaacadda TV-ga qaranka. Waxaanse ayaan darre ah TV-ga qaranka oo ah codkii ay ku hadlaysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta in loo adeegsado niman xaqdarro ku degan guri Islaameed muddo 7 sano ah, dadkiisa inay ka hadlaan arrintan, inay dhahaan yacni maaragtay gurigan gadaa iska leh wa ama subxaana wa tacaala dadka hadday aamusaan allah subxaana wa tacaala yaquul waqifuuhum innahum mas'uuluun wallaahi billaahi idinkaa la idin qabanaa yowm alqiyaama dadka arkaay dadka maqlaay kila ilaahi subxaana wa tacaala innama asamca waalabsaar waalfuaada kullu ulaaika mas'uula marka waxaanan mas'uulaan nahay anaka xataa jirkeena mas'uulaan kanahay xadiisi qudsi uu ilaahay ku sheegay marka in laysdulmiyo ma banaana cadaaladdu waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad say tahay u qabato hadday u qaban weyso dalkan burburka bixi maayo gurigaas oo la yaqaano mashhuurka ah waraaqis ay cad yihiin aan ahayn guri hadda la dhisay uu yahay guri qadiim ah in maanta ayaan dalo nin kale sheegta oo xoog ku haysta cadaaladdan ay u garbiso idaacadda qarankana ay siiso fursad waa ayaan daro gurigan waxaa haysto dowladda xaqiiqatan maxaa jira ayada u banaysa ayada u xalaalaysay maadaama guddoomiyaha maxkamadda sare uu fasaxay maadaama idaacaddii qarankana laga sii daayay 7 sano waa maqnaay 7 sano kale ku darsada oo heesta gurigii ima haddaysan ahayn
waxyaalaha oo dulmiga ah oo aad ku dhamaysanaysaan kuraasiyana idinkoo afar sano. ugu dambeedna dhegeystayaal, xiisada u dhexeysa Turkiga iyo Griiga ayaa markan cirka isku sii jireereysa, iyadoo baarlamaanka midiga Yurubna ay dalbanayaan in cunuqabateyn degdeg ah lagu soo rogo waddankaasi Turkiga. xukuumadda Griiga ayaa soo saartay digniin kadib markii midiga Yurub ay ku dhawaaqeen in markab ay u dirayeen biyaha meel u dhow xeebta liirada xeebta Griiga ee dhanka koonfur xigta. Turkiga ayaa waxay dhowaan dhankooda ay sheegay in markabkan oo ku sugnaan doona biyaha Turkiga ah ee Griiga u dhow. dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka midiga Yurub ayaa waxa ay dalbadeen in cunuqabateyn lagu soo rogo waddankaasi Turkiga. arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhaqdhaqaaqyo militari oo Turkiga uu ka sameeyey dhanka badda, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Almuntus oo u dhow waddankaasi Griiga, waana labada waddan meesha ay ku marisay in muranka uu ka taagan yahay. madaxa baarlamaanka midiga Yurub ayaa sheegay in la joogo xilligii cunuqabateyn lagu soo rogi lahaa waddankaasi Yurub. siyaasiga dhanka midigta fog ee la yiraahdo Mender ayaa sheegay in kalfadhiga baarlamaanka magaalada Brussels oo xarunta midiga Yurub loogu baahan yahay in ay muujiyaan ama inay diraan fariin muujinaysa inay garab taagan yihiin muwaadiniinta Griiga ayna la joogo waqtigii Turkiga cunuqabateyn la saari lahaa. baarlamaanka midiga Yurub ayaa waxa uu farta ku fiiqay in dhaqdhaqaaqyada ciidamada Turkiga ay ka sameeyeen xeebaha ay u muuqdaan kuwa mid ay isku diyaarinayaan inay shidaal ka soo saaraan jasiiradda lagu murunsan yahay ee ku taala bariga waddankaasi Griiga, waana xadka labada dhinac. dalalka Griiga iyo Turkiga ayaa waxay ku murunsan yihiin gobolka lagu magacaabo Azan oo ah gobol kheyraad leh Turkiga, iyo Griigana waa halkay ku murunsan yihiin, waana xadka gobol ku yaal. warkiina caawana Geytas.